kulanti waxaan wanaagsan daawada meel walba joogtid ku soo dhawoo barnaamijka falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka oo xilliyadan oo kale aad daawataan barnaamijka inta badan waxaan ku falanqaynaa arrimaha ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka qodobada barnaamijka maantana waxaa ka mid ah shirqoolka sirdoonka dowladda Masar ay u diyaarinayaan dowladda Turkiga macluumaad dheeri ah oo ku saabsan iyo sida ay wax u socdaan falanqayn ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa wafdigii ka socday dowladda Turkiga ee ku sugnaa dalka Ruushka oo gabi ahaanba soo laabtay iyagoo wax natiijo aan laga gaarin wadahadallada labada dowladood u dhexeeyay kadib markii wadahadalladaasi ay fashilmeen madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan hanjabaad ee adkeeday uu jeediyay iyo weerarada ay fulinayaan xaaladda dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo markaan u muuqdeen xiriirkoodii oo gabi ahaanba nooc kale isu bedelaya maxay tahay jawaabta ay dowladda Ruushka ay ka bixisay hanjabaadda dowladda Turkiga kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ka dhacay magaalada Moscow ee dalka Ruushka iyo diyaaradii ugu horeysay oo duulimaad ka sameysay garoonka diyaaradaha Aleppo ama Halab muddo 8 sano kadib macluumaad ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa qodobada kalena waxaa qayb ka ah safarka Mike Pompeo oo ku tagay dalka Saudiga gaar ahaan magaalada Riyadh ujeedada wadahadallada kaliya kuma saleysna Iran ee sidoo kale waxaa jira macluumaadyo kale oo dowladda Mareykanka ah ay la wadaagin warbaahinta caalamka waxaa kale oo qaybaha ugu dambeeya aan ku eegi doonaa sidee ayuu u dhacay qarxii la doonayo in lagu dilo wasiirka gaashaandhiga dowladda caalamka oo aqoonsan yahay ee dalka Yemen iyo macluumaadyo kale ayaa qayb ka ah barnaamijka maanta soo gudbinta muuqaalkan waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda Colonso Online waa shirkad dhanka online-ka ku iibisa agabyo kala duwan markala waad ku maasantahay la socoshada muuqaalada kala duwan waa 20ka bisha 2 sanadka 2020 iminkana aan eegno qaybaha hore ee barnaamijka waxaan ku hormari doonaa shirqoolka sirdoonka dowladda Masar ay u diyaarinayaan dowladda Turkiga ila xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayaa laga soo xigtay in masuulka ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee dowladda Masar ee lagu magacaabo Abbas Kamil inuu booqday bilooyinkii ugu dambeeyay dalal badan oo ku yaala bariga dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika Ujeedada socdaalka ee Abbas Kamil uu ku tagay dalalkaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd sameynsiga isbahaysi dhanka sirdoonka oo dhexmara dowladda Masar iyo dalalkii uu booqday si loo helo wado ama hanaan iskaashi oo ka dhan ah sirdoonka dowladda Turkiga taasi oo lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga ee wadamada bariga dhexe iyo qaarada Afrika Wargeyska Arab Weekly oo fadhigiisa uu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa baahiyay in Abbas Kamil taliyaha hay'adda sirdoonka ee dowladda Masar in uu ku sheegay dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga in qatar weyn ay ku tahay dalalka Carabta iyo guud ahaan gobolka isagoo si cad u sheegay in awoodda dowladda Turkiga ay korortay inta xilka uu hayo madaxweyne Erdogan ilaa xogogaalka ayaa waxay sheegeen in Abbas Kamil uu soo jeediyay madaxdii uu la kulmay inay dareen weyn ay ka qaadaan ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa gobolka ay ka wada dowladda Turkiga waxaana si gaar ah u soo hadal qaadeen dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga ee Liibiya, Syria iyo dalal kale oo ku yaala qaarada Afrika sidoo kale waxay walaacay ka muujiyeen horumarrada dowladda Turkiga ay ka sameeyeen joogitaanka ciidanka dowladda Turkiga ee dalka Qatar iyo bariga qaarada Afrika gaar ahaan Soomaaliya oo saldhig weyn Turkiga uu ku leeyahay Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Masar ayaa sheegay in dhinacyada ay la kulmeen mas'uuliyiinta sirdoonka dowladda Masar inay ka wada hadleen waxyaabaha xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha dowladda Turkiga ee bariga dhexe iyo qaarada Afrika waxaana taasi ay ku sheegeen inay tahay qorshayaal cusub oo sirdoonka dowladda Turkiga iyo ciidamadeeda military ugu daabulaysa halkaas hadafyada dhaqsiyaha ee dowladda Turkiga ee hirgelisay ayaa Abbas Kamil waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay inay abuureen shakhsiyaad sirdoon u ah dowladda Turkiga iyo sidoo kale inay sameeyeen hanti maguurta ah si loo ballaariyo saameynta xukuumadda Ankara ee gobolka iyo wadahadalada mustaqbalka la sameynayo dalalka Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka Madaxda hay'adda sirdoonka ee dowladda Masar waxaa kaloo la sheegay inay ku guuleysteen hadafkoodii ugu weynaa ee safarkooda ay kala hayeen taas oo macnaheedu uu yahay inay abuureen isbahaysi sirdoon oo la dagaalamaya dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga macluumaadku waxay sheegayaan inay ku guuleysteen hadaf kale oo ah abuurista howlgal wadajir ah oo ay ku jirto wakiil heer sare ah oo ka socda laamaha amniga ee wadamada daneynaya inay ka hortagaan qorshaha dowladda Turkiga walaa macluumaadkan la helay ee san shaacin dalalka uu booqday taliyaha sirdoonka ee dowladda Masar hadana dalal badan ayaa Abbas Kamil ku wargeliyay in iyagaba ay qabaan walaaca dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga ee gobolka waana xilli xukuumadda Ankara ay wajahayso shirqoole ay u dagayaan wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedka dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga ee ka wada Syria iyo Liibiya ayaana ah kuwa ay ku mutaysatay cadaawad badan macluumaad kale ayaa waxay sheegayaan in taliyaha sirdoonka ee dowladda Masar iyo dalalka uu booqday isla meel dhigeen inay ka hortagaan in Turkiga uu sameeyo saldhigyo kale marka laga reebo kuwa hadda uu leeyahay Abbas Kamil ayaa xilka taliyaha hay'adda sirdoonka ee Masar loo magacaabay sanadkii 2018kii waxaana Abbas horey ula soo shaqeeyay madaxweyne Sisi isagoo u soo noqday madaxii shaqaalaha ee madaxweynaha
waxaan filayaa inaad ogaateen macluumaadyo badan oo ku aadan ka hortegista dhaqdhaqaaqa dowladda turkiga ee waddo oo ay sameynayaan sirdoonka masar iyo sidoo kale sirdoonka dalalkii kale ee uu booqday taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladdaasi macluumaadyada kale iyo waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha kale ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa balse markaan aan eegna xiisadda ka dhex taagan turkiga iyo ruushka dowladaha turkiga iyo ruushka ayaa isdhaafsaday hadallo kulkulul maalintii shalay kadib markii madaxweynaha dalkaasi turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku hanjabay in weerar uu ku qaadi doono gobolka Idlib ee dalka Siriya si loo dhameeyo howlgallada dowladda turkiga ugu yeertay inay yihiin arxan darro oo ay wadaan ciidanka dowladda Siriya kana fulinayaan gobolka Idlib taasi waxay timid iyadoo hay'adaha gargaarka ee Siriya ay soo saareen baaq degdeg ah oo ku aadan in xabada la joojiyo iyo sidoo kale in caawimaad caalami ah loo fidiyo dadka dhowr milyan ah ee ka cararaya dhibaatada labada ciidan u dhaxeysa dowladda turkiga ayaa waxay taageertaa kooxaha ku sugan gobolka Idlib ee mucaaradka waxaana in muddo ah la sheegay inay kala hadlayso dowladda ruushka in xabada la joojiyo iyadoo doonaysa inay ka hortagto mawjado kale oo qaxooti ah oo dalkooda soo gala kuwaasi oo kordhi kara oo isla markaana gaaraya 3.7 milyan oo qaxooti siriyaana oo haatan ku nool gudaha dalkaasi turkiga laakiin Erdogan waxa uu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyay ee ahaayeen kuwo fashilmay waxaana wafdigii ka socday dowladda turkiga ee ku sugnaa magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi ruushka la sheegay in gabi ahaanba ay soo laabteen iyadoo aanay jirin wax wada hadal ah ama miro dhal ah oo ka yimid wada hadalladii ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ruushka laba maalin ayaa kulan albaabada u xirnaan la sheegay in wafdigaan ay ku yeelanayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka mana jiro wax natiijo ah oo laga gaaray inkastoo si dhab ah aan loo hayn waxyaabaha la isku hayo haddana dowladda turkiga ayaa waxaa la sheegay inay jiidan tahay gabi ahaanba joojinta weerarada ay ka fulinayso gobolka Idlib wafuuda dowladda turkiga waxaa hoggaaminaya inay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Sedat Onal waxana dhanka wafdiga dowladda ruushka la sheegay inuu qayb ka ahaa ergay gaarka ah ee dowladda ruushka u qaabilsan dalkaasi Siriya iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dhinacyadu waxay ka wada hadlayeen habka lagu dhameyn karo xiisadda gobolka ka taagan wakaaladda wararka Anadolu soo xiganaysa ila diblomaasiyiin ayaa waxay sheegtay in wafooda dowladda turkiga ah ay ku qeexeen in loo baahan yahay gabi ahaanba in la joojiyo howlgallada ay dhanka gobolka ama dhulka ay ka sameynayaan lagana hortago xaaladaha bini'aadanimo ee ka sii daraya ee ka taagan gudaha dalkaas labada dhinac ayaa si wada jira waxay sidoo kale ay uga wada hadleen sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dowladaha Turkiga ay ku kala gaareen magaalooyin Sooxi ay ka mid tahay mana jiray la iminka wax natiijo ah oo wada hadalladaasi ka soo baxay markii wada hadalladaasi ay fashilmeen ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan isaga oo la hadlayay xisbigiisa iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee dalkaas wuxuu sheegay in dowladdiisa dhamaadka bisha February ay sugeysay isla markaana ay fulin doonto howlgallo uu sheegay inay ka fulinayaan guud ahaan gobolkaasi Idlib dowladda ruushka ayaa waxaa la sheegay in todobaadyadii ugu dambeeyay ee dhinac ay ka istaagtay iyadoo dhanka kalena la sheegay in jawaab adag ay ka bixisay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan aqalka Kremlinka ee looga taliya dowladda ruushka ayaa si degdeg ah ugu jawaabay hanjabaadda madaxweyne Erdogan waxaana ay ka digeen in weerar lagu qaado ciidamada dowladda Suuriya iyaga oo ku tilmaamay weeraradaasi inay noqon doonaan xaaladda ugu xun xiriirka dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa u muuqda mid iminka cirka isku sii shireeraya iyadoo aan la ogeyn natiijada ka dhalan karta xaaladda ka taagan gobolka Idlib dhinaca kalena waddanka Siriya wararkii ugu dambeeyay hadii aan eegno xaaladda gobolka ayaa u muuqata mid cirka isku sii shireereysa markii ugu horeysana duulimaad diyaaradeed ayaa wuxuu ka tagay magaalada Aleppo garoon diyaaradeed uu ku yaalay muddo 8 sano ah kadib waa markii ugu horeysay masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan waaxda socdaalka ee dalka Siriya ayaa ka qayb galay dib u furitaanka terminalka garoonka diyaaradeed ee Halab ku yaala waana mid ka mid ah guulooyinka ay dowladda Siriya ay gaartay ayaa lagu leeyahay oo garab ka helaya ciidanka cirka ee dowladda Ruushka garoonkaasi diyaaradeed muddo 9 sano ayuu xirnaa waxaana uu noqonayaa markii ugu horeysay oo dib loo furo ugu dambeyntiina hadii aan eegno dalka Sacuudiga waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Mike Pompeo wadahadalla ayaa halkaasii uu kula yeelan doonaa mas'uuliyiinta Sacuudiga dhaxal sugaha Sacuudiga iyo boqorka Sacuudiga ayuuna la kulmi doonaa arrimaha uu kala hadli doono waxaa ka mid ah Iiraan dhibaatada kala dhexaysa dowladda Mareykanka garana wixii ka dambeeyay xaaladdii ka dhalatay dilkii loo geystay Qasim Suleimani oo ka dhacay garoonka diyaaradeed ee magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq waxyaabaha uu kala hadli doono waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha iyo xuquuqda aadanaha waxaana ugu muhiimsan dhaqtar u dhashay Sacuudiga balse ay dhalashada dalka Mareykanka oo isaga iyo qoyskiisa ay waxyeelo kala duwan ay kala kulmeen boqortooyada Sacuudiga
wararka waxay sheegayaan inay socdaalkan sidoo kale u qayb ka yahay kor u qaadida taageerada Mareykanka uu ka raadinayo dalalka Carabta waxa kale oo qayb ka noqon doona wada hadalladan heshiiska qarniga ee dhawaan Mareykanka uu ku dhawaaqay arimahaas oo idil ayaa hareereyn doona socdaalka oo Mike Pompeo uu ku tagay boqortooyada Saudiga kadibna saldanada Cumaan ayuu kaga gudbi doonaa halkaas oo kula kulmi doona mas'uuliyiin kala duwan Wargeyska Middle East Monitor waxa uu sheegayaa in arintani ay timid kadib markii wadamada reer galbeedka wadooyinkii u dambeeyay isha ay ku hayeen isbeddelada ka soconaya dalalka Carabta oo Saudiga Imaaraadka Carabta Masar iyo Bahrain ba ay hoggaaminayaan Wararkii ugu dambeeyay dalka Yemen ka imaanay waxay sheegeen in saddex ka mid ah askarta dawladda ay dhinteen kadib markii kolonyo ay la socdeen qarax uu haleelay kolonyadaas waxa qayb ka ahaa wasiirka difaaca ee dawladdaasi Yemen gaar ahaan dawladda caalamku aqoonsan yahay Meena dhulka lagu aasay ayaa haleeshay maalinimadii shalay waxana la sheegay in waxyeelo wasiirka aysan soo gaarin balse ilaa xogogaalka waxay sheegayaan in lix ka mid ah askarta dawladda ay dhinteen Maxamed Al-Maqdashi oo ah wasiirka gaashaandhiga ee dawladda ama wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa waxa lagu waramayaa in isaga lala damacsanaa waxana uu qaraxaanay yimid kadib markii uu doonayay in uu booqdo goobaha dagaalka ama furunta loo yaqaan ee Sirwa oo dalka Yemen ka tirsan waxana ku taala galbeedka magaalada Marib la yiraahdo iyo sidoo kale bariga magaalada caasimadda ah ee Sanca halkaas oo ay ku caaxootiinta ay maamulaan lixda ruux ayaa dhintay lix kalena way dhaawacmeen kadib markii la sheegay in qaraxaani uu haleelay waxyaabaha qarxa oo wadada dhinaceeda lagu aasay mas'uuliyiin dawladda ka tirsan ayaana sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda Yemen waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen xogaha iyo macluumaadii ay helayeen qorshaha la doonayo in lagu qaarijiyo wasiirka ilaa imikana ma jirto xog ama koox sheegatay in mas'uuliyadda qaraxaasi ay ka dambeysay waxa kale oo socda baadi goobka macluumaadyada kala duwan ee lagu jira sida qaraxaasi goobta lagu aasay iyadoo oo sidoo kalena aan la ogeyn ilaa imika cidda ka dambeysay mas'uuliyadda weerarkaas wararkaasi ayaa ugu waaweyn arrimaha caalamka waxyaabaha kale ee wararkaasi ka soo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu wadaagi doonaa insha Allah